أمان كريس الوساري هوري باكستان إمران قان أيا أد لو أد كي يكدي ماركو شيغي اللي قرشيه اسكو دي دي لو لدونا أيو إني ساقل لغو قارتيو عفيس كريس الوساري ها باكستان أيا شيغي نو فري لامها كالدوان اي دولد دي ناي سوغان أمان كريس الوساري هوري اللي يدو كو سوغان يها اسكو صوبحي دي كالدوان يا شرر كواوين xisbiga raisul wasaare hore ee Pakistan ayaa abaabulay isu soo baxyo ballaaran oo lagaga soo horjeeday dawladda dalkaasi ka aramisa tan iyo wixii ka dambeeyay markii baarlamaanka dalkaasi xilka ka qaaday Imran Khan iyo xukuumadiisa waxana lagu bedelay raisul wasaare Shahbaz Sharif gudaha Pakistan iyo waliba meelo dibadda ah ayaa laygu maleeyay shir qool qaraajina sidaasi waxaa sheegay raisul wasaare hore ee Pakistan oo ka soo muuqday isku soo baxyo ka dhacay magaalada Islaamabad ee dalkaasi waxaan hayaa fariimo muuqaal ah oo aan duubay waxaan ku hayaa meel amaan ah hadii ay wax igu dhacaan Ilaahay naguma keenay waxa la soo baahin doonaa muuqaalada aan duubay kaas oo aan ku faafinayo dhammaan dhinacyadii ku lug lahaa isku daygii la doonayay in laygaga taqaluso ayaa u daasi raaciyay Imran Khan isagoo aan faahfaahin dheeri ah ka bixin arrimahaasi iyo cidda uu la jeedo toona raisul wasaare hore ee Pakistan ayaa ku adkeysanaya in lagu ciqaabay inuu qaatay siyaasad dhexdhexaad ah oo ka madax bannaan wadamada reer galbeedka gaar ahaan Mareykanka intii uu socday colaadda Ukraine iyo Ruushku waxaana ay cadho xoogan ka muujiyeen safarkii uu ku tagay Moscow hase ahaatee Mareykanka ayaa iska fogeeyay eedahaasi oo uu mar hore jeediyey waxna xukuumadda Washington ay si joogto ah u diiday eedeymaha ka imaanaya Imran Khan oo ay ku sheegeen inaanay ahayn eedahaasi kuwa sal yar toona leh ma aqbalayo dacaayadaha macluumaadka qaldan yahay in war xumada shiil ku carqaladeynayo xiriirka laba geesoodka ah ee aan la leeyahay Pakistan oo ah mid aad u wanaagsan sidaasi waxa yidhi afayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka Ned Price raisul wasaaraha xilka Pakistan haye Shahbaz Sharif iyo xukuumadiisa ayaa sidoo kale si adag u beeniyay eedeymaha shir qool ka shisheeye ee qaan uu sheegay waxana ay ku tilmaameen mid siyaasadeysan Khan ayaa wacad ku maray inuu 400,000 oo qof isugu soo ururin doono caasimadda qaranka Islaamabad bishan gudaheeda. Asi ay isugu soo baxaan bannaanbaxyo ilaa iyo looga dareerayo doorasho cusub. Warda Amin, CBTV.